السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت ماشي وحاول تاجنا أو قعدت كوينا لعب طبعا كنا وأي صدق ستة قبر ولا شيء يعني لو غبرينا إن أيدي أولادي ذيك كذا وما تحفظه ما أنت قيامة إنه إلهي أكبرين وجنة الفردوس جاية وقدم بدافه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. أما بعد sida ay walaasheen ay sheegtay maxaan ku raahdaa ubax abshir gabadh walaasheen ah ayaa waxay ku sadaqaysatay walaalahooda reer Beledweyne lacagta ay ubax sheegtay oo ah 10,000 oo karoonka Norwegian lacag badan ma sha Allah jazaakumullahu khayr baan leena ilaahay gabadha waxaan u weydiinaynaa gabadha walaasheen ee sadaqada badan ugu ku bixisay dadka reer Beledweyne inuu ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha maalin ay uga baahi badan tahay inuu ilaahay uu miisaanka xasanaadka ugu ziyaadiyo ilaahay waxaan uga baryaynaa in muraadkeeda aakhiriya adduunba inuu ilaahay u sahlo inuu ilaahay naga aqbalo oo sadaqadana ilaahay u aqbalo miisaanka xasanaadkana ugu ziyaadiyo waxaan leenahay gabadhaas walaalaheena ilaahay khayr badan ha siiyo ilaahay muraadkeeda ha u sahlo ilaahay danta ay leedahay iyo sadaqada ay bixisay waa bishii Ramadaan caawa Ramadaan baa koow ah waxaan taaganahay waa maalintii ugu dambeysay ee Shacbaan caawa waa galab weeye casar ah waa waqtiyada la ajiibo ducada ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadhaas muraadkeeda inuu ilaahay u fududeeyo inuu ilaahay u sahlo ayaan ka baryaynaa بسم الله الرحمن الرحيم mahad aniga oo ah ninka lacagta loo dhiibayo runtii oo ah koontada gacanta ku haya xanaana ay lacagtu ay ku soo dhacayso gabadhaas walaasheena ee lacagta sadaqada la baxday waxay codsatay inaan horta la sheegin magaceeda muuqaalkeedana aan muxuu ahaayay taan maaragtay la duubin gabadhaasi waxay bulshada oo dhan ka codsatay in loo soo duceeyo runtii waxaan leenahay gabadhaas waa gabar aad maaragtay u wanaagsan ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo waxay haleeshay munaasabad aad maaragtay oo muhiim ah oo xilli maaragtay sadaqadu ay ajiib ay tahay markii macnaha loo eego waqtiga iyo muxuu ahaayay wacyiga labadaba ay ku sadaqaysanayso dad walaalaha runtii dhibaataysan ee u baahan xilliga ay sadaqaysatana runtii uu yahay maalintii ugu dambeysay Shacbaan bilowgii Ramadaan ilaahay waxaan leenahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo walaalaha kaleeta ee sidoo kaleeto jecel inay maaragtay wax sadaqaystaan runtii irid wanaagsan bay maaragtay u furtay waxaan leenahay ha lagu daydo muraadiyo badan baa leeyahay dad badan oo waxa jira muxuu ahaayay sadaqada awoodi kara laakiin dib kaleeto oo haysta ama xaq caafimaad ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahaayay awlaadda ha lagu haysto ama dib kaleeto maaragtay ha jire runtii sadaqadu waxay dawo u tahay wax kasta oo loo niyoodo marka dhammaanba maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee wax sadaqaysatay maaragtay way u ducaynaynaa ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo kuwa sida khaaska u codsaday ducadana waxaan leenahay ilaahay maaragtay ha u aqbalo ducadooda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan kaloon ku daraynaa oo halkan u taaganahay maalinta sabtida ah oo 19 bisha hadii ilaahay yiraahdo waa sabtidan hadda in soo socota waxaan u ballansanahay inaan koombooyinkii la qaado oo magaalada Oslo oo dhan sidii sabtidii hore aan sameynay si ka xoog badan inaan u fulino hawshan waxaan codsanaynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed hooyo iyo aabba iyo dhalinyaro kulli waxaan ka codsanaynaa in maalinta sabtida loo istaago reer Beledweyne in koombooyinka aan gacanta ku hayno in la qaadaan u baahannahay dadkii qaadi lahaa baan u baahannahay idinkaan idinka baahannahay waa codsi weeye degdega walaalayaalow waxaan idinka baahannahay maalinta sabtida 4 saacadood oo kaliya aan u baahannahay 4 saacadood oo kaliya qof walba inuu nasiiyo aan u baahannahay intii dad heli karaan u baahannahay codsigaasi waa codsi aad iyo aad aan idinka codsanayno inaad naga aqbashaan noo timaadaan telefoonada aad nagala soo xiriireysaan qofkii doonaya maxaan ku iraahdaa inuu hawsha qabto wuxuu naga soo wici karaa telefoonka ah 4 eber 85 486 waan ku celinayaa 4 eber 85 486 waxa kale oo naga soo wici kartaan telefoonka mahad runtii shaashada ayay ka muuqdaan intaas marka waxaan kale aan ku sii dari lahaa horta muhiim bay tahay maalintaas koombooyinka ayaa maaragtay la qaadaya dadka qaadayana waxa la rabaa banaanka macnaha in maaragtay koombooyinkaas maalintaas noo harsan waa Oslo iyo agagaarkeeda meeshaan ka hadlayno in la helo dad ku filan dhowr boqol oo koombo ayaa diyaar ah dad ku filan oo muxuu ahaayay runtii maalintaas banaanka ula baxa waxaana chance u haysanaa magaalada Oslo oo dhan inaan muxuu ahaayay meeshaan doonaan maaragtay tagi karno oo muxuu ahaayay aan ka qaraaban karno wadanka oo dhan aan
idhaahdee laakiin reer Oslo waxaan u baahanahay runtii gacan aad weyn in nala ka caawiyo maalintaas kombooyinka waxaan kaleeto oo maaragtay jira sidoo kale shaashada ayay ka muuqdaan koontada iyo webiska labadaba waxay ku yaalaan muxuu ahaa shaashada ayay ka muuqdaan run ahaantii dad badan baa waxay soo weydiiyeen qaabka webiskan loo isticmaalayo oo macquul ay maaragtay u noqon weysa inay wax ku diraan marka aad isticmaalayso webiska midka shanta nambarihi wuu ka duwan yahay midka telefoon dhammaystiran leh midka shanta nambara waxaa la taabsadaa adeega taraalaha adeega ama shab meesha ay ku taalo shab taraalaha ayaa la taabtaa adeega markaas ka bacdi ayaa shanta nambar lagu qoraa markaas oo kaysana waxa ku soo baxaysa Xanaano Development Organization oo ah ururka koontada iska leh markaas ayaad ku diraysaa lacagta koontaduna meesha ay ku taala markaad sidoo kale la kulanto qofkii aan maarta ku soo talagelin runtii aan haysan macnaha websku u diyaar ama cash aan haysan terminal ba weydiin kartaa walaalaha kombooyinka haya waxa laga yaabaa qaar ka mid ah badan in ay hayaan ama meelaha stationada la taagan yahay ay terminaladuna yeelan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiina qof kasto oo maarta arintaas ka qayb qaadanaya waa maalintii runtii ugu dambeysay maalinta sabtiga ah hal laga faa'iideysto chanceskaas waa maalin rabadaana waa maalin sadaqado ay maartay miisaan gooniya ay leedahay dhalinyarada guddiga waxay u baahan yihiin dad la shaqeeyo siismada oo kaliya maaha waxaa loo baahan yahay ducadiina loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay jeebkiina waxaa loo baahan yahay xooggiina iyo waqtigiina sidaa darteed dhalinyarada reer Oslo qaasatan Oslo fadlan waqtigiina qayb ka bixiya la waqti yar la haystaa sabti soo socotaan qiyaasa inay tahay marka waqtigiina qayb ka bixiya oo siiya walaalihiin la aruuriya waxa la wixii ay aruurinayaan xitaa haddaadan awoodin waqti dheer fadlan saacadii laba saacadood isku qora si aad u caawisaan jeebkiina ducadiina iyo waqtigiina waa lama huraan ugu dambeyn ilaahay subxaanahu wa ta'aala mahad iska leh waxaa si gooni ugu mahad celinayaa guddiga walaalaha ahaa ee u kacay arrintan mataqaanaa ka seexan waayey habeenii maalin soo jeeday wax badan u qabtay jazakumullahu khayr ilaahay khayrkiisa hadi siiyo waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga walaalaha guddiga oo xaqiiqdii sameeyey amaba qabtay howl aad u weyn mataqaanaa isku xilqaamay waqti badan geliyey idinkana waxaad leenahay jazakumullahu khayr ilaahay ajir intaas ka badan idinka siiyo dhammaantan dhalinyarada mataqaanaa guddiga ee shaqada qabtay hawshooda oo dhan waxaan si qaas ah sidoo kale ugu mahad celinayaa walaalaha Xanaano hay'adda Xanaano oo ah hay'ad khayriya oo hawl badan qabatay gudaha Oslo gudaha Norway ka hayso dalka Soomaaliya aqoon iyo ka hayso arrintan uu istaagtay inay wax ka qabato Xanaano waxa la jazakumullahu khayr waxaa sidoo kale u mahad celinayaa mahad gaar iska leh walaalo isku xilqaamay soo gaarsiiyay xitaa dadka aan joogin gudaha wadanka joogin waxa ay qabanaysiin soo gaarsiiyay mar walbana aan ogahay xaqiiqdii inay yihiin dad khayr u taagan oo waa Nuxur team website-ka Nuxur teamkiisa oo ugu horeeya Cabdalla waxaa idin leeyahay idinkana ilaahay khayr hadi ka sii hawshiina mar walba meesha ka sii wada biidnillah intaas in ka badan mataqaanaa waa gaari doontiin waxaan sidoo kale si qaas ugu mahad celinayaa ama ugu duceynayaa gudoomiyihii guddiga oo ah nin khayr badan aan ku tuhunsannahay ku ognahay inuu yahay oday Soomaaliyeed oday qiimo badan ah Axmed Caawad Ismaaciil asigana familkiisa xanuunsan ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay caafimaad taam u siiyo asigana uu idinku soo noqdo gabagabadii waxaa ilaahay kaga baryaa inuu ilaahay idin soo dhamaystiro hawsha aad ku jirtiin oo dhan bixiya waxa haysan ilaahay soo xidin siiyo dhiiba ilaahayna uu siin doona insha Allah waan sheegnay walaalayaal waxaan u baahanahay waa inaan caawisaan sidii aad sabtidii horeba noo caawiseen waxaan aad halkan uga faa'iideysanayaa oo mahad celinayaa walaalihii u istaagay gabdho rag dumar intaba inay ka qayb qaataan sabtidii horeeto ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo haddana waxaan u taaganahay mar kaleeto aan rabnaa inaan matqana sabtidan si fiican uga faa'iideysano maadaama ay tahay sabtidii ugu dambeysay ayadoo wali ilaahay baa nii fududeynaya maaragtay ajarku waa laba laaban yahay marka walaalayaal oo nacaawiya ka soo qayb qaata walaalihiin aan biyaha iyo cuntada iyo maaragtay jiifka iyo intaba aan haysan oo ay wali cudurka u sii dheer yahay oo ramadaanna u sii dheer yahay ka fakara
maxaa dhahay isku ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri isku naxariista anna waan in naxariisanaya marka waxaan rajeynayaa inaad maaragtay ka soo qayb gashaan oo noo imaataan oo na caawisaan صدقنا بحيو أبقيل وليغا صدقنا بحيو أبقيل وليغا كفتاني تبقانا بقولك بليسان كريبا وكليسان كفتاني تبقانا بقولك بليسان كريبا وكليسان بربار يو عيروم يو هويدا بلنبليسي بيا بدلان باهشي وابستود نحريس تباديو ربنا فبداتشي بربار يو عيروم يو هويدا بلنبليسي بيا بدلان باهشي وابستود نحريس تباديو ربنا فبداتشي صدقنا بحيو أبقيل وليغا صدقنا بحيو أبقيل وليغا كفتاني تبقانا بقولك بليسان كريبا وكليسان كفتاني تبقانا بقولك بليسان كريبا وكليسان وبتكعبويا يا بيبي وبكودي برجلكودا قالالي كوباها ما انت بلهدو كسيه مهينتاد كريسي وبتكعبويا يا بيبي وبكودي برجلكودا قالالي كوباها ما انت بلهدو كسيه صدقنا بحيو أبقيل وليغا صدقنا بحيو أبقيل وليغا كفتاني تبقانا بقولك بليسان كريبا وكليسان كفتاني تبقانا بقولك بليسان كريبا وكليسان صدقنا بحيو أبقيل وليغا صدقنا بحيو أبقيل وليغا كفتاني تبقانا بقولك بليسان